dowladda Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay joojiso maalgashiga ay ku leedahay degkada magaalada Berbera ee Soomaaliland. Sida uu qoray wargeyska Capital ka soo baxa magaalada caasimadda oo ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa, wargeyska ayaa daabacay in xukuumadda Addis Ababa ay hakisay 19% saamiga maalgashi ay ku leedahay dhismaha iyo ballaarinta degkada Berbera. Sidoo kale warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya doonayso in degkad kale ay ka sameysato dalka Suudaan. Itoobiya waxay saami dhan 19% ka qaadatay horumarinta degkada Berbera, laakiin waxaa todobaadkan la soo warinayaa in mashruucan si buuxda loo joojiyo, ayaa wargeyska lagu yiri. Ilaa hadda si rasmi ah dowladda Itoobiya uguma haysan hadal arrintan degkada Berbera, balse wuxuu wargeyska Capital wareystay wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya Degmawant Magos oo faahfaahin ka bixisay qorshaha ay ka leeyihiin deg ay ka sameysanayso dalka Suudaan. Sidoo kale wali ma jiro wax war ah oo ka soo baxaya dhinaca Soomaaliland oo ku aadan warbixinta wargeysku daabacay. Arintani ayaa ku soo beegmisay iyadoo dhowaan dalka Imaaraadka Carabta uu ka laabtay qorshihii saldhigga military uga dhisanayay magaalada Berbera ee Soomaaliland. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali, Televishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.